daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadli haddii aan ugu cusubtaa subscribe-ka saaro kombeyl ku furo wararkii ugu dambeeyey qara xooggan oo ka dhacay agagaarka hore ama waddada hormarta madaxtooyada filla soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ayaa kasoo baxaya warar halkaasi isla markaasina waxaana sheegayaa qaraxaasi in la fashiliyey miinada halkaas lagu aasay faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya daawadayaal madaxweyne dani ee puntland ayaa si caro leh ugu baxay meeshaas halkaasi banaanbax xooggan oo sidoo kale ka socda magaalada muqdisho ayadoo looga cabanayo bl-da ka cabanaysa waddooyinka xiran hase ahaatee ay meelan ku soconin aysan jirin ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa qarxiyey miino lagu aasay halka loo yaqaano shabeelle oo ku dhow afafka hore ee waddada laga gala madaxtooyada filla soomaaliya dhanka taallada xaawataako ee magaalada muqdisho hase ahaatee qaraxaasi oo laga maqlaya meelo aad u fafog qaraxan oo jigtiisa laga maqlaya xaafadaha dhowr ah oo ka tirsan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa waxaa fashiliyey ciidamada ka tirsan kuwa booliiska islamarkaasina markii loosoo sheegay in halkaani ay ku duugan tahay bahal weyni badan islamarkaasina laga yaabay in lala damacsan yahay gawaarida fillada galaysa oo filla soomaaliya galaysa iyo madaxda halkaasi kasoo baxaya hase ahaashee waddooyinka dhan ayaa leexday islamarkaasina dadka ayaa laga dheereeyay halkaasina ciidamada waxay isku dayay inay qarxiyaan sida aan xogta ku helnay ciidamada ayaa ka hor miinada inta aysan qarxin waddada xiray sidoo kalena ka fogeeyey dadkii kaag dhowaa halkaasi ama ganacsiyadii halkaas kaag dhowaa islamarkaasina loo sheegay in meeshaani miino ay ku jirto hase ahaatee halkaasi iskaga cararaan waddada qaraxa lagu aasay oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa inta badan isticmaala madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee kasoo baxaya filla soomaaliya hase ahaatee qaarka galayana ay halkaasi maraan xataa dadka ajaaniibta ama safiirada marka ay madaxtooyada u socdaan waa halka keliya ay maraan halkiina ayaa miinada lagu aasay haddii ay la halaali lahayd madaxda halkaasi sii galayana khasaare aad u xoogan ayaa soo gaari lahaa sidoo kale booliiska ayaa ka hortagay sidoo kale ammaanka waddada ayaa aad loo adkeeyaa iyadoo uu ku yaalo barta control laga ilaaliyo dhismaha filla soomaaliya oo ah controlka ugu amni badan marka filla soomaaliya laga hadlayo waa barta control ee ugu adag ee ugu ammaanka badan hase ahaatee xataa gawaarida halkaasi maraya la marsiiyo iskaan qofka maraya halkaasi iskaan la marsiiyo xataa tooray aan loo ogoleyn hase yeeshee miina ayaaba lagaag aasay ma jiro wiili wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda oo ku aadan qaraxaasi si ay u faahfaahiyaan ilaa iminka wax war oo kasoo baxay maleh dhinaca kale ee al-shabaab ayaa ayagana weli ka hadlin miinadaas dadka ugu talagaleen iyo dadka meeshaasi u socday ay sheegeen xaaladda ayaa hadda caadi kusoo laabatay waxaana dib u furmay dhaqdhaqaaqii waddadaasi islamarkaasina loo ongol yahay gaadiidka inay gudaha galaan oo ay soo baxaan dhinaca kale haddii aan qodobka xigno eegno dani madaxweynaha puntland oo caro darteed uga baxay hoolka baarlamaanka puntland kadib markii su-aalo waaweyn lagu garaacay islamarkaasina la sheegay waa fashilbatay oo maxaad qabatay puntland waad ugu dartay 9 bilood oo tagan haddaba xildhibaan mayal adag ayaa halkaas su-aalo dhowr ku garaacay islamarkaasi madaxweynaha uu ka xanaaqay una baxay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi maxamed dani ayaa maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaankii kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada maamulkaasi oo maanta si rasmi ah loo furay dani ayaa khudbaddiisa ugu hadlay arrimo dhowr ah gaar ahaan wixii uu qabsoomay muddada 9 bilood ee uu xilka hayay isla markaasina aad ugu faahfaahiyey waxyaabihii uu qabtay iyo heerka uga soo gaarsiiyey puntland intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u ogolaaday inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha kuwaas oo la xiriira xaaladda maamulka puntland hase ahaatee su-aalihii oo aad ugu carooday madaxweynaha xildhibaan cawil daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa weydiiyey madaxweynaha su-aal la xiriirta dib u dhaca iyo fashilka uu sheegay inuu ku yimid howlaha xukuumadda oo amniga uu ku jiro hase ahaatee dhaqaalaha uu ku jiro heshiis la-aanta ay ku jirto hase ahaatee madaxweynaha ayaa arrintaas ka xanaaqay su-aashaas oo abuurta xasarad ayaa waxaa sidoo kale xildhibaanku sheegay in xukuumadda ay u eg tahay inay ku jirto maalmihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkeeda isagoona xusay inay habboon tahay in ay baneeyaan xafiiska si loo badbaadiyo maamulka puntland ayuu xildhibaankaasi sheegay madaxweyne dani oo ka carooday su-aalahaasi ayaa si deg deg ah ugu jawaabay xildhibaanka daad oo uu sheegay inuu ka mid ahaa maamulkii hore ee cabdiweli gaas ee guuldaraystay sida uu hadalku u dhigay madaxweynaha waxaa kale uu sheegay in xildhibaan cawil loogu fadhiyo caddeymo muujinaya arrimaha uu ka hadlay xildhibaanka hase yeeshee arrintaasi ayaa buuq dhalisay isla markaasina caro weyn dhalisay xildhibaan cawil ayaa waxaa looga fadhiyaa caddaynteeda inuu keeno masaajidka laga soo qunuuday ayuu yidhi madaxweynaha maamulka goboleedka puntland master saciid dani
ugu dambeyntii madaxweyne Saciid Dani ayaa guud ahaan howlka baarlamaanka isaga baxay weliba isagoo caraysan halkaas oo la sheegayo inuu iminka madaxtooyada uu ku hayo shirar degdeg ah oo arrintaasi ku saabsan iyo caradiisii hase yeeshee xiisadda Puntland ee ah in mooshin halkaasi laga waday madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la sheegay in halkaasi xiisad ay ka kacsan tahay hase yeeshee kulankii maanta ayaa halkaas kusoo fashilmay waxaana laga yaabaa inay kulanka dambe ay soo fadhiisan doonaan xildhibaanada mooshinka la soo bandhigi doona hase yeeshee maanta sidaa ayuu ku burburay mooshinkii la sheegayay dhinaca kale haddii aynu galno bannaanbaxyo looga soo horjeedo jidadka xiran ee ka dhacay magaalada muqdisho oo aad looga cabanayaa hase yeeshee haddii aan dib idin xasuusino madaxweyne farmaajo ayaa horey u sheegay ballanqaadkiisa ka mid ahaa in jid xiran uusan jiri doonin shacabkana la caburi doonin haddii jidadka xiran yihiin gaariga waaweyn ee amisom ayaan gadaalka galaya hase yeeshee maanta ayay dadku u adkaysa waayeen muddo bilooyin oo xiriir ah oo islamarkaasina waddooyinka ugu muhiimsanaa ee BL-ada ku shaqayn jireen laga xayiray hase yeeshee dadkaasi ayaa u baahan dad inay dhaqaale cilmahooda ku biilaan ay soo raadsadaan banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen darawallada gaadiidka dadweynaha ee marka lasoo gaabay loo yaqaano BL-ka ayaa ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya islamarkaasina jidad waaweyn xirtay halkaasina ka dhaqaaqi waayey dibadbaxa oo ahaa mid cabasho ah ayaa waxaa dhigay boqolaal ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya waddooyinka caasimadda magaalada muqdisho islamarkaasina dhagaxaan waaweyn ku jira hase yeeshee dadkaasu aad u caraysnaa dadka dibadbaxaya ayaa ka carooday ayaa xirtay jidadkii muhiim u ahaa sida isgoyska soobe iyo waddada buulixubay ee degmada wajir ee gobolka banaadir islamarkaasina marnaba laga dhaqaaji waayey iyagoo sheegay xataa inay dil diyaar u yihiin aysan meeshan ka dhaqaaqaynin ilamaa iyo waddooyinkan la furasaan ugu shaqaysano dhaqdhaqaaqa waddooyinkaasi ayaa muddo hakad galay waxaana dibadbaxayaashu diideen xataa inay gawaarida ciidamada militariga halkaasi mar ay diidaan xataa dhallinyaradan ayaa diiday inay gawaarida militariga ee waddadaasi isticmaalaya gebi ahaanba diiday inay maraan hase yeeshee halkaasi oo khilaaf xoogan ka dhashay qaar ka mid ah darawallada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuuro joogto ah laga qaado haddana aysan haysan waddooyin ay ku shaqeeyaan ama ay maraan gaadiidleydan ayaa waxaa la leeyahay maalin kasta bil kasta canshuuro ayay dhiibaan isla markaasina waddadii canshuurta loogu qaadi lahaa ama ee lacagta canshuurta kasoo shaqayn lahaa gebi ahaanba waa laga xiray oo maba haystaanbo maxaa yeelay waddooyinkaasi dowladda federaalka soomaaliya ayay u xiran tahay inta badan waddooyinka muqdisho ayaa xiran muddo dhowr bilood ah oo xiriir ah taas oo culays ku keentay shacabka ku nool gudaha caasimadda magaalada muqdisho hase ahaatee xataa waddooyinkaas aan loo ongolayn hooyo xaamila ah islamarkaasina laga yaabo inuu xanuun saaidahayo isbitaalada loo wado halkaasi aan loo ongoleyn mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir mudane cumar finish ayaa marar badan shaaciyey in la furayo jidadka xiran balse ma jiro ilaa iyo hadda wax ka dhaqan galay arrinkii uu soo sheegay asigoona markii xilka loo magacaabaya sheegay inuu ballanku qaadayo saacadaha soo socda amaba isbuucyada maalmaha soo socda inaan jididka furi doono hase yeeshee arrintaasi ayaa gebi ahaanba u suurogeli waayshay halkaa naga daawanaysaan waa calin sida media fadlan subscribe saar oo gabeel ku furo wararkii ugu dambeeyay dhuusamareeb ayaa soo socda daawadayaal haddii aad ku cusub tahay kumbaleel saar oo gobaleelka furo si aad u heshid wararka aan soo dhigno marka uu saa usoo dhaco islamarkaas notificationka uu kuusoo diro hore a u daawadid haddii aan ugu cusub tahay sii sheer garay oo laagtana bixi commenta faahfaahinta ka bixi wararka aan soo dhigayno dhinaca kale qodobka ugu dambeeya haddii aynu eegno waxaa magaalada beledweyne ka taagan arrin dabiici ah islamarkaasina dhibaato weyn ku hayso barakac hoogana ku hayo ilaa haddana aan dowladda federaalka soomaaliya waxba aysan ka qabanin fatahaadii ugu dambeysay webiga shabeelle islamarkaasina gebi ahaanba magaalada beledweyne oo hirqanaysa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa xilligani ka taagan xaalad adag oo biniaadimo dhinaca biniaadinimada ah waxaana qaybo ka mid ah magaaladaasi saameeyey ku yeeshay fatahaadda webiga uu sameeyey webiga shabeelle islamarkaasina gebi ahaanba boqolaal iyo boqolaal kun ay dadka ka qaxeen halkaasi kumnaan qoysas oo ku noolaa magaalada beledweyne ayaa guryahoodii uga qaxay fatahaadda webiga ay saameeyey waxaana sidoo kale weli jira dad badan oo ku go'doonsan qaybo ka mid ah magaalada gaar ahaan xaafadaha fatahaadda webiga sameeyeen xaafadaha magaalada beledweyne qaarkood waxaa galay biyihii webiga ugu badnaa ee kusoo fatahay waxaana sidoo kale xirmay waddooyinkii ugu badnaa halkaasi uguna waaweynaa
magaalada kadib markii ay biyo badan soo fadhiisteen isla markaasina dadkii ay carar u soo dhaheen. Sidaa sawirada aad ka arkaysaan, xaalad adag ayaa halkaas ka jirta. Gudoomiye labaad ninka lagu magacaabo Abshir Bukhari ayaa aqalka sare ayaa ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan weli wax gargaar geynin halka ay ku mashquulsan tahay siyaasadda oo kale. Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Master Taabit oo ka hadlay xaalad bini'aadnimo inay halkaas ka jirto, loona baahanyahay qof kasta Soomaaliyeed inuu halkaas ka qayb qaato. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirishabeelle ayaan weli qaadin tallaabooyin lagu garab istaagayo dadka ay dhibaatadaasi kasoo gaartay fatahaadda webiga, sidoo kalena lama samaynin wax ka hortag ah oo arrintaasi ku saabsan. hase yeeshee, xaaladda oo iminka aad u kacsan ayaa waxaa leeyahay, waxaa jiro isla markaasina roobab iyo maaragtay kaneecooyin ay ku haystaan dadka meesha u barakaceen oo lagu magacaabo duleedka magaalada Baldweyne ee Ceelgaal, halkaasi oo laleeyahay dadkiina biyo la'aan, musqul la'aan, iyo sisiyeri la'aan, iyo bacda biyo roobka laga hogsado ama kor layska saaro ayaa halkaasi wax la'aan ka jirta. Ilaa iminka wax iyadu gaarta ma lahan, hase yeeshee dowladdii dhammaana meeshan ka hadlin weli. Halkaa naga daawanaysa waa Calin Sida Media. Fadlan subscribe, soo lago meel ku furo oo daa wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh.